السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ربي يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم، ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين آمين. حلقة داني أفراد كساب سند ميزان كنولشة تي سدحاد أودا بيسي وحا ناصع عداتي إنا حنبار سنة أما خفل بأنا نغمده وحنبار سنة أفر أود أود كوادو أهيت حكمدي أو أه أن مركي عقلي أفهمه دينتي أو خفك كلا أقعد محارون محابين هذا الأهان عقيدة ده إن محاسحة محاقل دن أفعاش أنا محاور أكسن محاحن وحلق مقعاوة أنت سحق مدي يسوك هل إنا نحن بارسنا أود دي عرضة إي إنا نحن بارسنا أود دي شهودة إي إنا نحن بارسنا أود دي عدالة ده أنت سمرك أنك سوق قدبنا سؤالش أقدم بيس أنكو خطينا وحي أهيد هذا بعد السلاس تهي أخلاق ذا بني آدمك ديار مؤتهي ما أقبشا إن لا بدله مسا لما بدلي كرا أخلاق ذي مسألة داس مسألة يعني سفي عن لوغو الضوضي أو علماء بدن اسكو خلافتي ويان علماء ذا أن علماء ذا ما أركتي أن حنبارسن ديمها سماوي ديمها سمد كيمد هنخط يهود هنخط نصارى هنخط دينت إسلامك علماء ذا صنعه رتوحي إجماع كيهين إن أخلاق ذا لبدلي كرو إن خفك أخلاق ذو حنبارسن يهي بدلي كرو أمو حيو بدنك بدلي كرو وحوك إيغان الله وافق سن جمهورك علماء النفس سيكولوجي خارير أو قوانين تسكرنا حبا حوي جران سيدا إدموند سيدا فرويد أو كلا إيه خارير وي جران لكن سيئو بذيهين علماء النفس وحي قوان سوى كلا أخلاق إن لبدلي كرا علماء الاجتماع أما سوشال ساينس إيغان سوى كلا وحي بذيهين خفك أخلاق دي سيئن وحلق بدلي كرا وأما خفك إس بدلي كرا علماء وحكوسها هر مركا فلسفة دي علماء الفلسفة دي إيغان الله ونعو كلا بحان كو لو مغعاوة ميتا فيزيقيا أو أما ما وراء الطبيعة إيا فيزيقيا أما فيزيقا أما علماء الطبعيون أما فلسفة المادية كو أنا وحيقا لو مغعاوة ما وراء الطبيعة يعني كو رميسا نرشا وحكا سيدا بي وحيوه نوم مخذو حيوه نيجران وحيوه كلا نغسي خرسون كوان وحلو مقعابة طبيعيون أما الدهريون يعني كوة كلية أمو غطوحي نلاشا كم موخدو أي كم ديهين جان باول سارتر سيمون دي بوفوار كارل ماركس أي خار بضانهم أركتي فكرة ده فلسفة ده حنبارسن خليها مركة قبو إيغان إن يعني الميتافيزيقيا ما وراء الطبيعة إيغان وحي رميسيهين سان سو قادن دونا اخلاق ده انو لبدلي كرو وحا كو سهري خليها ماديينته او ما اركتي يعني امو غت كليه فلسفه الماده ايغانو حيليهين ما اخلاق ده وحل بدلي كرو ماها يعني وحا كمد مثلا ارتور شيبنهاور سغن وحليه هي اخلاق ده وحا كو سابسن واركتي ما هو عمل نخون كرا اكشن نخون كرا اركتي لغا هذا الكرا ويته خف كان اخلاقه في عين خف كان وحنوك في عين خف كان وحنوك حين هي لكن وح خف كاكشن وكسمين كرا وكبدل كرا ما اها سو كلا فيلسوفي سغن مادي اها هربرت سبنسر سغن وحلي هي وحن ارغنا دد بدن او علم حنبارسن هدانا اخلاق دو دحن
xataa hadday ku faanaan akhlaaq wanaagsan inay qabaan, laakiin markii noloshooda dhexgalo akhlaaqdooda ay xun tahay. Iyo dad badan jaahiliyiin ah oo laakiin akhlaaq wanaagsan xambaarsan. Saa daraadeed markii akhlaaqda wuxuu ku leeyahay waa un wax la barto mooyaane, wax la xambaari kale male. Yacni iyaga wuxuu ka hadlaya badanaa iyaga waaqacooda se u arkaan, sida masalan markii ka sheekeynayaan Jean Jacques Rousseau waa ninka lagu magacaabi jiray sida ilaahi bini aadamka oo kale, ninka ugu qalbi weynaa, ninka ugu dadka jeclaa, ninka ma aragta isagii yiri xataa ma jiraa ilaahow qof qalbigeyga kala qabo dadka, yacni qalbigeyga neceeb oo dhan ma ku jiro, bini aadamka makhluuq oo dhan waan jeclahay. Haddana noloshiis markay fiiraan waxay arkaysaa xaaskiis uu ku ahaa yacni Teresa oo 33 la nooleed. Haddana wuxuu ku leeyahay qof waxay ahayd shaqaalay ah, booyasi ah, oo adag oo jaahilad ah. Waxaana dareemaa yiri xishood sababta qofkaan oo kalaan la noolahay, weligiis meel uma kaxaysanin. Intaasna waxaa usii dheer caruurta, 4 caruur ay u dhashay, mid wal markay dhashaba wuxuu dhihi jiray waxaa u dirtaa group home, guryaha ma aragtay caruurta agoonta lagu badbaadiyay. Kan ugu weynaa koowaad mu warqad raacsiiyey, magacaysana kuma qorin. Yacni waxaan idinka codsanayaa inaad tarbiyadiisa wanaajisaan, laakiin caruurtaas ma koreen, ma dhinteen, cid og haba yaraatee ma jirto. Marka kuwa qaarka noocaas oo kale ah oo tabiciyiinta markay arkeen dadka qaar sheeganaya akhlaaq wanaagsan haddana ku dhaqmaynin, ayaa waxaa muuqatay Herbert Spencer oo kale in akhlaaqda ay tahay wax sheegasho aysan ahayn yacni ku dhaqan. Laakiin kuwa kaleete ee metafisiqa rumaysan sida Rene Descartes oo kale, isagana wuxuu ku leeyahay falsafada waa geed, waxaana xidid u ah metafisiqa ayaa xidid u ah, waxaana jirid u ah fiziqiya. Yacni waxyaabaha aan muuqan ayaa xidid u ah, jiridkeedana waxa u ah fiziqiya. Waxaana laama u ah akhlaaqda iyo dhakhtarnimada iyo wixii la mid aha. Taa waxay u yihiin u yiri laamihi. Sidaa daraadeed marka waxaad arkaysaa marka inay maaragtay loo soo batay, laga batay qolyihii yiri akhlaaqda lama bedeli karo. Waxaana u maleysaa falsafadaas Soomaali inay meel naga soo gashay, sababtoo ah mahmaahyadan waxaa ka mid ah waana abuur baa ka horreeyey. Yacni waanada waxaa ka horreeyey abuurkii. Qolyahan marka waxay leeyihiin laba arin daraadeed ayaan akhlaaqda lagu bedeli karin. Tan koowaad, akhlaaqda waa sawirkaagii gudaha, sawirkii nafsada weeyaan. Sida adiga baad u leedahay sawir jir oo dibadda ah oon la taaban karin, waxna laga bedeli karin, ayaad waxaa u leedahay sawir gudaha ah isagana aan la taaban karin, wax laga bedeli karin. Qofka hadduu gaaban yahay, gaabnida Ilaah awuuray uu gaabnaanayo, weligiis ma dheeraanayo. Qofka hadduu dheer yahay ma gaabanayo. Qofka hadduu madow yahay ma caddaanayo. Qofka hadduu cad yahay ma madoowaanayo. Qof walba si Ilaahay u abuuray ayuu u samaysan yahay. Yacni taas waa abuurkii dibadda. Gudahana waxaa jira abuurkii gudaha oo isagana oo ah nafsadii iyo akhlaaqdii iyo wixii lagugu abuuray. Marka sidaa daraad waxay leeyihiin iyagana waana waxay qaateen maamahadii Soomaaliyeed ah, waana abuur baa ka horreeyay oo kale. Marka sidaa daraadeed tan koowaad waxuu ku leeyihiin waa suuraddii baatini gudaha ahayd aan la bedeli karin. Qolyahan kale marka sida Pavlov kan ruushka ahaa wuxuu ku leeyahay taas, yacni filosofiga ruushka ahaa, yacni wuxuu leeyahay tijaabo ahaan anaga markaan samayno iska fadhaaf bini aadamka ee lala dhaqmi kara, lala hadli kara, xataa xoolihii. Yacni eygii wuxuu ku leeyahay haddii la baro waqti go-an in gambaneel loo garaaco oo yimaadaan raashinka loo dhigo, markii dambe raashinka lama taabana ayagoon gambaneelka loo garaacin. Heer waxay gaarayaan gambaneelka haddii la garaaco xataa raashin aan lahayn inuu soo raacaan. Marka akhlaaq lagu tarbiyeeyey weeyaan. Qolyahan kale maadiyiinta iyagana waxay yidhaahdeen akhlaaqda haddii sidaas tahay waa laba nooc, mid oo ah mida ku dhalatay iyo mida qaadatay. Tii ku dhalatay asal ahaan isma bedelayso, laakiin tii aad qaadatay markaa lagugu qanciyey ee emotion ahaan aad u qaadatay, taas iyo maaragtay temporary way isbedeleysaa. Tusaale waxay soo qaateen sida biyaha oo kale, biyaha dabeecaddiisu waxay yiraahdeen waa inuu qabow ahaadaa, laakiin hadday qorax ku dhacdo ama dab haddii la saaro uu kululaan, dabka haddii laga dejiyo muddo laga soo wareego, dabeecaddiisa rasmiga ku laabanaa runta ahayd. Marka sidaa daraadeed waxay ku leeyihiin akhlaaqdana mid run ahaa jirta aad leedahay iyo mid aad jilaysid markaas. Yacni qofku wuxuu ku leeyihiin masalan waa qof akhlaaq ahaan wuxuu u leeyahay gacan adeeg, inuu wax bixiyo ma jecla. Meel wuxuu yimid sida anaga aan aragno muxaadaro laga jeedinayo oo leeyahay waxa la tabarucoo, waxa la baxsado, emotion oo noqday markaa wuxuu bixiyey.
kadibna dabaad dheer ku soo laabanayaa waxa laga wagaanadeegis inuu ku socdo halkaas markii ayuu ma aragtay in emotion ku noqday marka waxa emotion ka lagu noqdo ama caatifad ay kugu qaado waa temporary yaani ku meel gaar weeyaan oo isbedelayaan sadarad marka akhlaaqda wanaagsan ee dhabta ah aanan isbedelaynin waa tii emotion aysan ahayn yaani qanaaca nafsi ah iyo nafsadu waxay ka soo go'day ah laakiin aan ka hadli doono sida lagu gaari lahaa marka waxaan u maleyn marka culimada naftirkooda way isku khilaafsan yihiin habkii akhlaaqiyaadka fiicnaa lagu dhisi lahaa mar haddaan ogaanay akhlaaqda in la bedeli karo oo tan koowaad aan ka hadli doono ay yiraahdeen yacni maadaama ay tahay suura baatina yacni aan la bedeli karin waan sharxi doonaa habka lagu bedeli karo laakiin isbedelkii sidee loo samayn karaa ninka filosofka ah Diodor wuxuu leeyahay isaga ma arkin adduunkan cilmi oo ugu sahlan uguna fudud cilmiga ku saabsan akhlaaqda xafka jaahilkaas uga hadli karo yacni qofkaan aqoon fiican lahayn yacni waxa la sahlan inuu ka hadlo cilmiga akhlaaqda sidoo kale mana arkin cilmi ka mugdi badan oo ka yacni khota dheer cilmiga ku saabsan akhlaaqda qofka cilmiga leh qofka caalimka ah akhlaaqda inuu wax ka bedelo ama jiil akhlaaqdooda bedelo cilmi u baahan qoto dheer oo aada mucaqad ah oo diib la weeyaan qofka jaahilkana cilmi u fudud weeyaan saa daraaddeed marka waxaa laga yaabaa dadkeena yacni hadda masalan culimadeena iska caamada ahaa oo iska basiitiinta ah haddii la yiraahdo maanta waxaa ka hadashaa muxaadaro ku saabsan akhlaaqda hal muxaadaro kusoo dhamayn karaa akhlaaqda wanaagsan waxaa kamid ah dulqaadka waxaa kamid ah naxariista waxaa kamid ah yacni taa waa iska cilmi qofka jaahilka soo u hadli waayo sababtoo ah wuxuu ka hadlay waa hab emotion ah maasha allah muxaadarada way fiicneed meesha mo qof wal meeshiis ka wadanaya laakiin markii loo degdegdaadaadego oo takyiir ahaan loo baahan bedelid ahaan loo baahan yahay waa cilmi mucaqad ah oo u baahan si diibli ah in loo dhexgalo marka saa daraaddeed markii diibli ahaan aan dhexgalayna aan niraahno waxaan leenahay sida iyaga la yidhaahdeen qofka suura waxaa jira daakhili ah iyo suura baatini ah suura daahiri ah tii sabajirkii muuqday iyo bigjarkii gudaha ahaa diinteena islaamka marka waxay noo caddayneysaa markaad si fiican u dhexgashid adiladeedii waxyaabaha noo muuqda adduunkan waa laba waxyaabood waxyaabo kaamil ah oo qofka inuu taabto shaqo ku lahayn waxna ka qaban karin iyo waxyaabo dhiman ee awood u leh ku abuuran awood in la dhammaystiro haddii ay hesho wixii dhammaystiri lahaa waxyaabo waxaa jira kaamil ah oo awood aan ku lahayn annaga inaan wax ka bedelno iyo waxyaabo waxaa jira dhiman oona lagu abuuray ilaahay ku abuuray awood isbedel ah haddii ay hesho wixii bedeli lahaa ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyaga isbedelkii ay la yimaadaan marka waxyaabaha kaamilka ah masalan waxaa kamid a waxyaabaha dabeecaddaan ujeedin dhulkii cirkii baddii cimiladii xidigihii waxyaabahaasoo dhan annaga ma bedeli karno waa wax kaamil oo ilaahay soo abuuray ay tahay maanta cimilada haddii la bedeli karo wadamadan hadda aan ku noolnahay horumarka gaaray xagga aqoonta awood waxay u lahaa lahaayeen cimiladooda tan ugu fiican inay ahaato jas waxay awood u yeesheen aqoon ahaan inay ogaadaan birita weather jawiga suu noqon doono ma qabowba ama roobba di'i doono wixii la mid ahaa laakiin inay wax ka bedelaan taas ma awoodaan marka taas bini aadamka dakhli kuma laha iyo mid dhiman oo ma aragtay naaqis ah oo u baahan in la kaamilo haddii ay hesho wixii kaamili lahaa yacni tusaale ahaan waxaad haystaa masalan lafta timirta oo kale ama galleyda oo kale waa wax dhiman oo geed ma noqon karto laftaas laakiin waxay xambaarsan tahay awood ay geed ku noqoto hadday hesho ciiddii lagu aasi lahaa iyo biyihii lagu waraabin lahaa iyo macdintii intaa hadday hesho awood waxay uleedahay geed weynoo timira inay noqoto adigana sidoo kale gudahaaga waxaa ku duugan awood noocaas oo kale ah ee diyaaru ah inay qaadato haddii ay hesho jawigii munaasibka ku ahaa filosofigii germaniga ahaa Immanuel Kant isaga wuxuu leeyahay laba amar ayaa mar walba waxay buuxiyaan nafsadeyda la yaab ku abuuraan iyo weyneyn iyo qiimeyn oo mar walba igu cusboonaado
marmarkii ka dambeysaba. Inta aba aan ku fikirayo, amarka koowaad oo ah samaawaadki oo xidigahan ku habaysan, yacni dabeecaddan sidaan u samaysan, markaan ku fikirabo nafsadeydu way sii buuxiyaan. Amarka labaadna waa amar gudaha ah oo ku saabsan akhlaaqdii, isay u samaysan tahay, sidii loo bedeli karo. Yacni waa laba umuur imashquulisa. Yacni waxaa u malaysa adiladii islaamka inuu ka dareemay inay jiraan waxyaabo kaamila sida samaawaadka oo kale uu sheegay, waxyaabo naaqis ah oo daakhili ah ee u baahan in ma aragtay in wax laga bedeli karo. Marka qofka bini aadamka waxaa jira waxyaabaha naaqiska ahaa oo ku saabsan gudihiisa wuxuu ku jiray, oo ah labada waxyaabood ugu weyn oo ah caradi iyo shahwadi. Labadaas ayaa kugu abuuran akhlaaqdana, labadaas ay kusoo biyishubanaysaa in the end, caradaadi iyo shahwadaadi. Labadaas markii la fiiriyana bini aadamka way ku kala duwan yihiin. Oo yacni waxyaabo waxaa jira qofka diyaaru ah oo degdeg ku aqbalaysa wixii wanaagsanaa, yacni dhul diyaar oo degdeg ku aqbalaya abuurkii wanaagsanaa, iyo mid ma aragtay diyaar aanu ahayn oona degdeg ku aqbalaynin wixii lagu abuuri lahaa. Tan ugu adag horta oo takyiirka xoogle u baahan waxa weeyaan quwati shahwa, quwadii shahwada ahayd. Canug yar markuu dhasho waa lagu abuuray awooddii shahwada, wuu gaajoon, wuu haraadi, waa shahwo weeyaan waxaasoo dhan. Laakiin awoodda carada waqtiga u baahan tahay, da'diis markay sii weynaatay inay soo baxdo caradiisii. Laakiin bilowga markiisa hore wuxuu xambaarsan yahay awooddii shahwada. Awooddii shahwada marka qofka markay ku dheeraato, damoore ku dheeraato, damoore ma aragta sii xididaysato. Marka saa daraaddeed yacni awooddaas waxay u baahan tahay takyiir ama isbeddel in lagu sameeyo. Taana waxaa kala leeyihiin ilaa afar level ama afar qeyb ay u qeybsantaa. Mid oo ah tan koowaad, midda diyaarku ah markiiba isbeddel inay la timaado, taasoo ah tan cunuga yar masalan, wiilka yar ee dhallinyarka ah markuu soo baxayo ee adduunka ku cusub yahay ee uu heli karo tarbiyad fiican oo wanaagsan, waxay ku xiran tahay marka waalidkii guriga uu la nool isbeddelka uu ku sameyn lahaa. Taan waxay u baahan tahay keligeeda muxaadaraad ama duruus tarbiyadii caruurta lagu tarbiyeyn lahaa, habkii loo dhisi lahaa, wixii lamid ahay. Filosofigii Maraykanka ahaa Western wuxuu yiri 12 qofood isii, jawigaan u baahanahayna isii, waxaan kaaga soo saari karaa mid kamid, waxaan ka dhigi karaa lawyer, midna dhakhtar, midna philosophy, midna psychology, midna waxaan ka dhigi karaa tuug, midna waxaan ka dhigi karaa dila, midna waxaan ka dhigi karaa mid khamriyacab ahoo ma aragtay homeless oo kale ah. Mid walbo noo caabsan kaaga soo saari karaa marka isiisa 4-12 yaryar oo na jawiga aan rabona aad isiisid aan ku tarbiyeeyo. Marka saa daraaddeed tarbiyadu asalkeeda koowaad waa tan ugu sahlan oo qofka uu ka qaadanayo tarbiyadii guriga. Carabtu waxay oran jireen omaadaan alfataa bixujan walaakin yucallimuhu tadayuna aqrabuuhu, qofka xujooyin ama daliil kuma noqdo qof mutadayin ah, laakiin tadayunka wuxuu ka qaataa dadkii u dhowaa. Wayunshiu naashiu lfityaani fiina ilaa maa kana cawadahu abuuhu, qofkeena yarna wuxuu ku barbaaraa wixii waalidkiisa baray, sida waalidkiisa u tarbiyeeyey, tarbiyadii waalidkiisa siiyey ayuu ku barbaaraa qofkii. Laakiin meesha waxaa jirta latiifo kale ama arin kale. Culimadeena hore qadiimka ahaa qofka ku baraarugaan arkay wuxuu ahaa sayidina imaam Cali ibn abi Taalibin radia allahu canhu karama lahu wajha, markuu lahaa rabu awlaadakum calaa gayri tarbiyatikum liannahum khuliquu ligayri zamaanikum, caruurtiina ku tarbiyeeyey tarbiyad ka duwan tii adinka laydinkugu tarbiyey, sababta waxaa loo abuuray waqti aan waqtigiina ahayn. Xilliyadii way isbedelayaan, waqtiga isbedelaya, meelaha lagu nool yahay isbedelaya, duruuftii nolosha isbedelaysa. Tarbiyadaada markiyaysan ahaanin exactly tii adiga lagugu soo tarbiyeyey, ha ahaato tarbiya la qabanayso taymka, meesha iyo waqti uu ku nool yahay, xilliga uu nool yahay, iyo ma aragtay wixii lamid ahaa. Taan waxay u baahan tahay tartan adag inaad darasid noloshii waqtigaas dhallinyartay u barbaaraan wixii lamid ahaa. Taa marka qofka hadduu aqoon u yeesho waxaa awood u yeelanayaa caruurtii inay u hoggaansanaadaan oo ay tixgeliyaan, ay u arkaan ma aragtay waalid murabbi inuu yahay. Laakiin waxaa arkaysa anaga hadda mathalan dhulkan anagoo ku nool, qof ka yimid miyiga Soomaali
gurigiisa wuxuu ugu dhaqmaa noloshii miyiga soomaali caruurtii waxaa arkaysaa inay noqoteen kuwa ugu ma aragta luusersan ugu lunsan waxaa laga yaa caruurta qaar inay jeel ugu jiraan drug dealers ay yihiin waalidkii caruurtiiba xiriir kamaba dhexeeyo canugaas marka suu ku heli karaa tarbiyo fiican ee wanaagsan ee ma aragtay kusoo saarayso nasha fiican ilaahay ha u naxariisto culammadeenii hore soomaaliyana runtii kheyr badanaa jiray waxaa laga yaaba iyaga falsafi waxaas inaysan baranin laakiin tajrubadii nolosha ee ka dhigtay culimmada qaar dad falaasifa ah qofka markuu xerow noqdo rabo inuu diinta barto kutubta ugu horey loogu bilaabi jiray waxaa kamid ah kitaabka uu qoray kitaab yar weeyaan laakiin baraka badan aan jeclahay qofka haduu carabi yaqaana ama qofka hadii loo akhrin kara in loo akhriyo kitaab lagu magacaabo tacliimu lmutacalim fii tariiq atacallum lilimaam burhaanuddiin azarnuuji raximahullah kitaab yar weeyaan oo qofka akhlaaq fiican ka qaadanaya markuu bilaawga u yahay diinta baranaya aadaab fiican ka qaadanaya mar kitaabkaas qofka hadduu akhristo waxaa laga yaabaa in ma aragtay uu tarbiyadiisa sahal ay noqoto marka waxa weyaan qofkaas waa ka ma aragtay degdeg isku bedeli karo qof waxaa jira kan labaad oo ah xumaantii ayuu bartay xumaantii ayuu arkay khayaarka xumaantii kamid a wuu qaatay caadana kama dhigan in wanaagii inuu qaato isagoo og wanaag inuu jiro yacni caado masalan wuxuu ka dhigtay sigaar inuu cabo caado wuxuu ka dhigtay masalan inuu khamri cabo wixii lamid ahaa xumaantaas ayuu bartay caado wanaagsanna ma qaadanin marka kii hore uu ka dhib badan yahay tarbiyeyntiisii wuxuu u baahan yahay qancin iyo tarbiyatii hore kasii dheer kaana marka yani stiil wuxuu diyaar u yahay in la bedelo laakiin kii hore wuu ka waqti dheer yahay mid saddexaad ayaa jira isagana ah inuu bartay caado xun caadadaas xunna u arkay wax wanaagsan inay tahay dad waxaa jira masalan caadooyinkooda waxaa kamid ahaa sida carabta hore aan ka sheekeyn jirnay qofka hadduu awood leeyahay awooddiisa waxaa lagu ogaadaa inuu dulmi sameeyo inuu cid dulmiyo adulmu min shaya min rijaal dulmiga waxay kamid tahay qofka raganimadiisa muujisaa marka qof u bartay dad inuu dulmiyo qof u bartay inuu dad la dagaalamo si uu geesinimo u muujiyo ee loogu dhigay caado fiican oo ma aragtay tarbiyo fiican uu ka qaadan karo taas marka waxay keenaysaa dhibaato badan sababtoo qanaac caqliya ay u baahan yahay marka hore caadadaas in loo muujiyo caado xun inay tahay markii loo muujiyana kadib in ma aragtay tartiib tartiib loogu jaro caadadaas xun taa markuu ka tarbiyo dheer yahay kii labaad aan soo sheegnay yacni kii koowaad wuxuu ahaa dhul diyaaru ah oo diyaaru akhlaaqda wanaagsan in lagu abuuro ka labaad wuxuu ahaa dhul xoogaa xumaan ku dhacay akhlaaqda wanaagsan uusan qaadanin isagoo dareensan gaabin inay jirto kan waxa caadaadka xunba wuxuu arkaab wax wanaag inay tahay oo ma aragtay taas marka waxay u baahan tahay caqliyan in laga qanciyo sida ay yiraahdaan carabta min atacdiib tahdiib adiib waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa kamid ah ay duureedka ama wolfiga inaad tarbiyeysid tababarsiisa wuu ka adag yahay kuwa kale kan afaraade ugu daran waxa weeyaan kan caadadaas xun ama dhaqankaas xun ama akhlaaqdaas xun u arkabo inay tahay waajib diini ah ee dadkan ugu yeero isagana sameeyo kaasna waxaa laga yaabaaba in rajo laga lahayn yacni masalan qofka hadduu arko aflagaadada oo kale inay tahay waajib diini ah oo tarbiyo kusoo qaatay dembina waa arkaynin oo weliba adigu ku amraya qofka inaad aflagaadaysid dadkan ugu yeeraya kaa marka waxay noqotaa kan ugu adag aan suurtagal ahayn in ma aragtay uu ka daawao ilaa hadduu ma aragtay ilaahay u naxariisto marka tan koowaad ay yiraahdeen waa suurat baatina yacni waa sawirkii gudaha oo lama bedeli karo culammada islaamka markii aad kutubteena diiniga dhexgashid yacni intaas jawaabo ayay ka bixiyaan oo mumaarasana way jirtaa oo tajaarib loo soo maray oo waxyaabo badan dad badan loogu daaweeyey laakiin saan hore u sheegnay daawada ugu horeysa waxa weyntii guriga tarbiyadii macalimka ahayd taas duu si fiican u qaato markii yaraa laga gaaro yacni waa ma aragtay wax fiican carabta waxay yirahdaan ina alghusuuna idaa qawamtaha ictadalad walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashabu laamaha haddaad toosid markay yaryihiin way toostaa laakiin qori markuu noqdo geedka weynaado ma jilco adxaa yumasiqu athwaabi wayadribuni abacda shaybi yabqii cindiya aladaba
yani wuxuu bilaabay inuu dharkayga jeexjeexo igaraaco wiilkayga maraan gaboobay maan rabaa maan awood u lahay inaan tarbiyeeyo yacni yaraanta haddaan ku tarbiyeyn lahaa way fiicnaan lahayd waxaan ognaa cumar ibn alkhataab radi allahu canhu ninuu soo dacwooday oo ku yiri amiir almu'miniin wiilkayga uu igu caasiyey cumar ku yiri wiilkii ii keen wiilkii markii loo keenay ku yiri yaa amiir almu'miniin aabahayga ani xaq aan ku leehay ma jirta hayuu yiri waxaa xaq u leedahay hooyo fiican uu ku guursado hooyo fiican uu maaragtay guursado in magac fiican uu ku bixiyo inuu qur-aan ku baro xir aabahayga hooye xaaskayga hooyadeyda waa majuusiyad kuu dabka caabuda magaca u bixiyeen waa jucla juclan waxaan ku magacaawnaa xaarwalwaalka ama bahalkan xuna maaragtay saxarada dhexgalo qur-aankan xaraf igama barin marka cumar ninka aabihii ayuu ku jeesay wuxuu ku yiri adiga ayaa wiilka ku caasisay intuusan kugu caasinin marka calaa kulli xaal tan koowaad ay ku cillowdeen culimmada falaasifada maadiyiinta ahaa ay yiraahdeen waa suura baatin sawir picture gudaha ah lama bedeli karo meesha waxaa noo caddaatay sawirkaas gudaha ah inuu naaqis yahay laakiin uu xambaarsan yahay awood inuu miro fiican dhalo haddii uu helo yacni ciiddii munaasibka ahayd ee lagu abuuri lahaa iyo biwaraabkii munaasibka ahaa ee lagu waraabin lahaa marka tan labaadna maxay tahay ay soo deliishanayaan ay leeyihiin yacni waxaa noo cad iyadan akhlaaqda in la bedeli karin tan labaad iyo sharaxeeda waxaan ku sharxi doonaa casharkeena shanaad aquulu qawlii hada waastakfir llah alcaiim lii walakum fastakfiruu wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato si aad u hesho muuqaalo cusub fadlan sabskriber noqo si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay like saar ama sheer leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada wixii talo ama tusaale ah fadlan ha naga bakaylin ee hoos noogu dhaaf mahadsanid